السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وضعي قيمة غير من البطن قد ونيسان ولكن خليفة عبد العالي وصاد قبرتين بالا بيدين سوق برنامج وعي قلنا ونوها الله إنه دنيا الصومالي ذا جرهان ما أنت برنامج كين وحنوها اللي دون هل كي دراي جبده وانا لبصوم مرتي مرحلة دي كل جوانا إلى صوم مري إياه تتاجن ما أنت إيه مستقبلك كنتي أن برنامج كاسين كاضي دونا أو أنه فكر كان كليبن دونا si aan maaragtay u ogaano meesha geediga laga soo bilaabay meesha maanta la joogo iyo meesha la rabo in la iibsado dhammaantiinba soo dhawaada sheergareeya video gaadhsiiya asxaabta oo dhan sidaad ogtihiin mudanayaal iyo marwooyin jabhadda ONLF iyo shacabka Soomaaliyeed ee Itoobiya gumaysato waxay soo galeen dagaal aad u kharaar oo waqti dheer qaatay oo naf iyo maal aad u badan ay ku baxeen runtii taasoo Itoobiya ayna waxba u laharin iyadoo kaashanaysa reer galbeedka iyo caalamka oo dhan oo lacago iyo hub lagu kaalmaynayo sidii shacabka Soomaaliyeed ee xornimo doonka ee sharaftooda raadinaya loo tirtiri lahaa fadliga Ilaahay mintidnimadii isku duubnidii iyo midnimadii shacabka birlabka ah ayaa waxay hor istaagtay in Itoobiya dhabarka laga jibiyo oo laga adkaado ilaa markii dambeete Itoobiya ay ku qasbanaatay dadkii ay la dagaalamaysay inay iyaga isaga dhigto xabadda xornimo doonka oo meesha lagu sameeyay liu police markii ay ka adkaan waayeen iyo Itoobiyaanka wada socda iyo Itoobiya waxa ay faragelisay Soomaaliya taasoo ay bilowday inay qabayladii Soomaaliyeed ee xuduudada ee dhulkii la xoreynayay ah gabi ahaantood inay gacanta ku dhigto oo ay ka samayso maamulo gacan ku rimisa oo aad u liitay runtii si ay isu kaalmaystaan waxaa iskaalmaystay marka maamuladii Soomaaliyeed Itoobiya iyo reer galbeedkii oo lacag iyo hubba ku wada iyo sirdoon intaba ayaa waxay la dagaalameen xornimo doonka oo ay weheliyaan shacabka xornimo doonka dad wiilal iyo gabdho ka soo jeeda oo liu police mintid iyo sabir badan iyo isu hanjabaad iyo waxaa dhacday marka in maanta maaragtay ay taliskii Tigreegaha oo nalafo xageeda ku taagan uu isagu godka galo oo isagu qaxo oo ka qaxo dhulkiisii taas waxay ku tusinaysaa sabirka iyo wadajirka iyo tala saarashada Ilaahay dadku inay maaragtay cadawga ugu qaashisimsan ee ugu naxariista daran xitaa inuu Ilaahay libinta ka siinayo shacabka Soomaalida ogaadeen mar walba way mintidayeen inay isdiibaan way diideen shidaalkoodiina isagoo oon afka la saarin ayaa taliskii Tigreegaha dhacay oo u qaxay waa markii ugu horeysay taariikhda ee qof Oromo ah oo Itoobiya mas'uul ka noqdo madax kursi ugu sarreeya ra'iisul wasaare ka noqdo taasna waxay ku timid halgankii dheeraa jabhadda ONLF qof dadkii la socda isbahaysigii BFD bay samaysay iskaashi ballaaran bay la gashay Itoobiya oo dhan bay baraarujisay oo ay kicisay si ay maaragtay kaalintooda oo taliskii berberiga meel lagu soo wajeesto taliskii Tigreeg wuxuu ahaa taliskii ugu xumaa abida Itoobiya soo mara mid berberiga oo bini aadam aan ahayn oo gabadha uurka leh iyo ayeyda 9 jirka ah iyo waxba u aabayeelaynin buu aruntii oo aad iyo aad maaragtay marka qowmiyadii Itoobiya oo dhan buu wada gaaray haday noqoto Uraago haday noqoto Oromo haday noqoto Birishanguul haday noqoto Gambela haday noqoto Amxaaro dhammaantood wuu wada yeelay
ilaa markii dambe mucaaradku meel walba ka kacay oo maaragtay geesaha la isqabsaday ONLFna waxay tustay qowmiyadii kaleeta in la muqaawamo la samayn karo oo lala dagaalami karo runtii Malzanawi wuxuu baktiyey isagoo raba ONLF inuu la heshiiyo markuu ogaaday si walba u dagaalamay inuu ka adkaan waayey shidaalkiina soo saari waayey laakiin wuxuu baktiyey isagoo cadhaysan oo ooman oo fashilan halgankaa kadib maanta isbeddel baa dhacay waxaa yimid Abiy Ahmed iyo tiimkiisa Ethiopia oo aan awoodii centraalka hal qof oo gacanta ku hayo jirin amxaaro awoodda gacanta kuma hayso Tigray kuma hayo gacanta Oromo gacanta kuma hayso yani awoodii Ethiopia waa loose meel dhaxay taalaa stateka keliya ilaa hadda amarada toos loo amro Ethiopia oo dhan ay xukunto Ethiopianimo ka jirto waa deegaanka Soomaalida waliyu booliiskii iyo dawladoodii wali ciddii la rabtay ay magacaaban karto cidda ay rabtay amar siin karto laakiin qowmiyadii kale oo dhan qowmiyad walba dhulkeedii liyugeedii iyo ciidankeedii iyo madaxweynaheedii ayaa xidhay isaga wuxuu ku tashada mooyaane cid soo faragelin karto ilaahay abuurtay malaha marka arrinta iyada halkaas ayay maraysaa maxaa looga baahan yahay marka maxaa looga baahan yahay jabhadda ONLF ee halgankaa dheer soo gashay ee shacabkii intaa u soo halgamaysay maanta qalin baa lagu dagaalami jiray ee gudaha gashay maxaa looga baahan yahay waxaan rabaa inaan in yar idin xasuusiyo oon idin sheego ONLF cillad ayaa haysatay 10 sano ugu dambeysayba ama 5 sano ugu dambeysayba waa xaqiiq shacabka ONLF taageera inay yihiin shacab birlab ah shacab daacad ah shacab xornimo jecel shacab Ethiopia wiiqay inay yihiin taayada shaki kuma jiro oo qof walba way caddahay laakiin 10 sano ugu dambeysay ONLF hogaamin xumo ayaa haysatay joogta ah waxaa socotay 10 sano ugu dambeysay ONLF hogaamin aan qorshe cad iyo vision taageerayaasha iyo xubnaha iyo isku wada waafaqay oo meesha loo soco iyo yoolku iyo tallaabadii fulinteeda ayna marnaba caddayn dadkuna marka ayna yoolkoodu caddayn waxay noqonayaan bas maxado aanba soo marayn adoo fadhiyo oo kale aad noqonaysaa waxaa bilaabanaya muran waxaa bilaabanaya isqabsi waxaa bilaabanaya hoos u dhac baa imanaya sidaa darteed waqtigan xaadirkee la joogo ONLF fursad ka badan tii qoriga haysataa yacni Ethiopia oo paralyzer oo aan maamulayn oo qorshaysnayn baa joogta ONLF role aad u badan bay ciyaari kartaa haddii dad fakeraya oo barnaamij samaynaya oo hal abuur leh oo nool yani meesha loo socdo yaqaana ay hogaamiyaan jabhadda ONLF jabhadda ONLF waxaa loo baahan yahay madaxdeedu inay barnaamij cad oo qof walba saqiirka walba xubinka uu garanayo waxa loo socdo ta kale in la ogaado Ethiopia maxay u ogoshahay dagaalka qalinka iyo xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ee u ogoshahay ee nabad lagu heli karo muxuu yahay waa inay very clear noqoto ilaa hadda waxaad moodaa inaynan arrinta iyada caddayn oo maaragtay meel dhexe la taagan yahay oo yara jahawareera doorasho ma dhici ma xisbi baa la yahay ma aha miya jabhadii way aamusan tahay runtii way aamusan tahay arrintaasoo ah calaamadan fiicnayn ONLF sabab ay u cabsato ama ay u aamusta ma ay jirto waxaa weeye shacab bay u soo halgantay intaasoo kumanaan kun oo qof bay dhiigoodii iyo maalkoodii iyo naftoodii iyo waqtigoodii lumiyey waxaa marka waajib ku ah guddoomiyaha xogayaha mas-uuliyiinta guddiga fulinta in ay shacabka iyagoo la tashanaya qorshe cad oo visiona oo Ethiopia lagula dhiilgaraya inay yimaadaan qorshahaas ay si toos ah ugula dhiilgaraynayaan dowladda deegaanka Soomaaliyeed oo markaa shacabka Soomaaliyeed ee Ethiopia gumaysato waxay xuquuq u dagaalami karaan Ethiopia gudaheeda ee nabad ku raadin karaan inuu u qeexan yahay oo cadiya ku wada dhaqaaqaan taayada waa must way haddii laakiin sidan ay madaxda jabhaddu u aamusnaato oo sidan la isaga daba wareego maalin walba waa la is haysan maalin walbana Ethiopian way ku sii quursan xataa xuquuqdii shacabka maaragtay yaa dib u dhacaysa oo maaragtay la xaqiraya arrinta iyadana looma baahna waxaan kula talinayaa sidaa darteed madaxda jabhadda ONLF guddiga fulinta in ay joojiyaan inay noqdaan mutafarrij inay noqdaan dad maaragtay iska socda inayna noqonin waa inay bulshada inta hor yimaadaan qorshe cad ay dejiyaan iyagoo la tashanaya shacabkooda barnaamijka Ethiopia kula noolaan lahaayeen oo qeexan inuu jiro wey
وين ما رأيتي أو أنا لف هدي حزب تاي أو دورش كقلب بيجلسوا كوي تبنك قبل بين حفيسة ذي كفرته والرضي هذين هواين كيكيد على يرتا أنت بين الديوان جلسوي دولة الدجان كإنا وده حاجود لقشوا وهشيس اللي يقانو هذا دولة الدجان كعلنا معها نبضنا معهم أفكوا هشيس بالغدي لكن دولة الدجان كنت ولا دجالة يسا أفنو وكل دجالة أدنو وكل دجالة تلفوين وودو يسا وأنا لفنا مقل بفعنا وحاكفي عن ست توصل صور فريستو برنامج حقوق الله يستو وحضر كيسا ميلا قاركود إن ما رأيتي شعبكي قوانا لفتاقيرياشو اللي هدديو قاركود قمندقي حتى يونايتد نيشن لو ديديو وحياباسنا waxaa sabab u ah bolisiga aan cadayn heer gobol heer degmo ilaa heer duulaan gaarsiinayn oo aan ilaa markay Ethiopia dhig la gashay heshiisku waa inuu cad yahay waana in heshiiska la geeyo tuulo walba iyo xaafad walba iyo meel walba jabhada waana la waxay u dagaalamaysaa xuquuqda iyo sharafta shacabka Soomaaliyeed u dagaalamaysaa shacabka isaga xuquuqdiisa muunu wada helin dulmigii wali wuu socdaa xarigii wuu socdaa sidii hore yuuna soconin xasuuqii hore yuuna ahaanin kufsigii hore iyo dilkii badnaa yuuna sidii u badnaanin laakiin waxaa jira xadgudubyo badan baa jira dawladda deegaanka Soomaaliyeed wax sharci ah oo ka shaqeynaya oo la dhigi karo waa dhaqan dawladeed ma uu jiro waa sharciga junkalka way wiilka liyu booliska soo rabo iska yeelayaa gudoomiyaha gobolka soo rabo iska yeelayaa shucuubta xuquuqdoodii baa la xaqirayaa waxaa jira ugaasiyo iyo salaadiin iyo dad aan waxba dambi ah gelin oo ilaa hadda xabsiye isaga jira muddo 3 bilood iyo 4 bilood oo aan wax dambi lagu soo oogay oo lagu eedeeyay iyo wax maxkamad oo ay mareen midna uu jirin arrintaas waa arrin ka hor imanaysa yani xuquuqul insaanka waa arrin ka hor imanaysa sharciga waa arrin maaragtay keenaysa khilaaf iyo maaragtay cadaawad shacabka walaalaha ee Soomaaliyeed la kala dhex dhigayo arrintaas oo ku kacayaan dad aan xukunka ehel u ahayn dad inay wax xukumaan oo wax hogaamiyaan aan garanayn sida wax loo xukumo aan garanayn sida wax loo hogaamiyo oo maaragtay meelo soke hankoodu yar yahay oo argoosasho iyo meelo hoose haabanaya sidaa darteed madaxda ONLF durumkaasi arkaan waa inay ka hadlaan sharciga loo hogaansamo shacabkiina waxa ay u soo dhiciyeen ee nabadda loo qaatay ee Ethiopia oo gashay waa in miiska yaallo ma aha in laga cabsado Ethiopia ma aha in laga cabsado Oromo iyo Amharo waxa weeye cidna lama bareeyo waa kumanaan kun baa u soo dhimatay in la kala adkaadana ceeb ma waxaase waajiba ONLF inay leedahay dadnimadii shakhsiyadii iyo barnaamijkii oo Ethiopia waxa ay ummadan rabto say rabto inay ummadan uga mid noqoto Ethiopia inaa cadeeyo Amharo waxaad way caday miisku uu yaalaa canfar waxaad uu cadiyaa miisku uu yaalaa Oromo waxaad uu cadiyaa miisku uu yaalaa cid walba waxaad iyo caday miiska haysta shacabka Soomaaliyeed wixii soo cad waa in miiska loo saaro hogaamiyaashii iyo madaxdii u soo dhicin lahaana waxa weeye waa dawladda deegaanka iyo ONLF waa inay intay kulmaan oo wada tashtaan ay barnaamij cad oo Ethiopia xuquuqda shacabka Soomaaliyeed leeyahay inay ka soo dhiciyaan si maaragtay aan u noqonin dhiigii iyo maalkii iyo waqtigii la geliyay halgankii xornimadoonka hadur uu noqonin mid lagu khasaaray uu noqonin mid laga shalaayo si uu noqonin anoo hubo mar walba in maaragtay halgankaasu Ethiopia 10 taariikh u dhigay yahayna maaragtay mid saxsanaa maantana Ethiopia heerka gaarsiiyay aynan la dawla wala dawla ahayn meel dhaxay taagan tahay qowmiyad Ethiopia maanta xukunta oo say rabto ka yeeli karta ma jirto Ethiopia waa paralyzed way waxana maanta awood u dhaxay taala qoladii maamul fiican iyo hogaamin fiican hesha xuquuqdeedu kaamil ay helaysaa cidina kuma soo xadgudbi karto waana Ethiopia qaybteed qaad laakiin qoladii hogaamin xumo ku dhacdo ee maamul xun ku dhaco de waxa weeye wixii laga daadsan karaa laga daadsan si raba maaragtay loo gudan marka waxa loo baahan yahay dawlad deegaanka iyo jabhada ONLF intay shiraan inay barnaamij cad oo qeexan oo shacabka Soomaaliyeed ugu samata bixinay inuu jiro waa very important dadka ONLF inay aamusan ONLF waxa lagu yaqaanay markii dad la dulmiyo inay bayaan soo saarto oo ka hadasho sida hadda wardheer uga hadasho kaleete oo jiri arrinteedii dhacdadii dhacaysay oo kaleete in maaragtay qof heega in looga dhigo gudoomiye dadkii ummadisa weyn loo soo xasuuqay qofkii xasuuqayay in gudoomiye looga dhigo waa inayna dhicin kaligiisna ma wiilkaas boqolaal heega meel walba joogto
boqolaal heegaa meel way joogta haddii la rabo waddanka in lagu wada noolaado oy dadku xuquuqdooda wada helaan waa in xornimo doonkiina ay waddanka qayb ka noqdaan oo awoodda la qaybsado waan hubaa haddii doorasho dhacdo xalaala shacabku waxay dooran lahayn kuwa sharaftoodii u dhimanayay ee waddankoodnimadooda jeclaa kuwaasay dooran lahayn madaxda ONLFna waa inaad mar walba ku xisaabtantaan udiyadda gelisaan inuu shacabku dulqaadkiisu uunan noqon doonin mid sii taagnaada idinkuna mutafarrij aad noqotaan kolba meel iska socsocda waxaa lidinka baahan yahay barnaamij cad oo qeexan oo xuquuqdii shacabka Soomaaliyeed u dhimanayay miiska soo saarta haddaydan awoodin hogaaminta safka hore oo dhan waa inay safka baxaan oo shirkan soo socda aynan waqti iska soo dhuminin gudoomiyaha xogayaha ku-xigeenadooda ugu yaraan ilaa iyo safka hore oo dhan ee ONLF waa inay isbeddel usoo diyaargaroobaan haddii sida ugu dhaqsiyaha badan vision iyo aragti lagula noolaanayo Ethiopia oo jaariyadii dib loo activate gareynayo oo shacabkii lagu qanciyo barnaamijkii iyo yoolka la hiigsanayo haddii hogaamintu ay keeni weydo waxay ku qasbantahay inay u banayso shacabka waqtiga xabadda la ridayay ee lahaa waxba yeynaan maaragta isku sii mashquulin maaha hadda waxaa loo baahan yahay dad ilka leh dad waxaa weeye vision leh dad aragti leh ayaa loo baahan yahay si aan ummaddu uga dayacmin fursadooda mana aha runtii lama rabo dad cabsanaya dadka cabsanaya Mustafa Maxamed Cumar lama rabo dadka cabsanaya Abay Axmed lama rabo dadka cabsanaya generaalada amxaarada lama rabo waxaa la rabaa qof shacabka Soomaaliyeed xuquuqdoodii si dhaba oo cabsi la'aan u soo dhiciya soo eegaya sharciga federaalka Ethiopia u degan waxa aynu maanta ka hadlaynaa ma calan ma dadka in lagu sheekeeyo khiyaali iyo maaragtay aftideena iyo wixii inaynu meesha aftidu hadiyad maaha aftidu qori iyo xoog ba lagu qaataa maantana shacabku xoog wuu joojiyay qalin iyo yu maraya maanta waxay taagan tahay xuquuqda Ethiopia-nimo shacabka Soomaaliyeed si u helaayeen on second class citizen looga dhigin marka waxaan u baaqayaa waa intaas waxa kale toon rabaa inaan fariin yar u diro jaaliyadaha Soomaalida ogaadeynaya ee adduunka ku kala sugan runtii waxa weeye dadku markii maaragtay calankii iyo halgankii sidii rabay noqon waayo badanaa eedda iyo farafiiq iyo muranka iyo waxaan la filayn markuu yimaado dadku way iswada qabsadaan laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ogaataan inaad hawl adag soo qabateen inaad taliskii ugu faashiistaan ugu berberigsaneen ee Tigreega aad khadka dhaafiseen in maanta shacabkii ay si xor u hadlayaan wax badan baa ka dhiman gumaysigii ma bixin dadku weli waa la laynaya qaarna sharci darro ku xidhan yihiin oo afduuban yihiin waaniga sheegaya laakiin wax badan baa fududaaday oo Ethiopia waa paralyzed sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaydan dhexdiina aad isugu sii mashquulin oo shakhsi warqada qorka iyo isdhaaliisha badan ee xubnaha soo wada halgamay inay aad u yaraato oo qofku ay jilgaan waxaan ku baaqayaa gudoomiyaasha jaaliyad walba in xil iska saarto wixii khilaafeeda in xaliso oo iyagu ayna khilaaf ka jirin runtii waxaan hubaa oon aaminsanahay jaaliyadii maamul caafimaad qaba ama ashkhaas caafimaad qaba joogaan xataa si walbo dad xun u dhex joogaan inay xallin karaan oy ka bixi karaan anigu jaaliyadda Norway baan joogaa jaaliyadda Norway qabyaalad lagama yaqaano wax is haystana ma jiraan qof haysta ma laha dadku waa wada walaalo waxa weeye taxfiiska jaaliyadda haddii la isugu yimaado isaaq hawiye daarood digli marifle cid aan joogin ma laha yacni waa dad open ah oo wax dheeri oo ziyaada ma jiro jaaliyadaha buuqu ka jiraan ee saysadku ka jiro meelaha waa la soo maray waa sunnatul xayaa waa aragnimo laga qaataa laakiin waxay xaqiiqdu tahay jid sax hadii la maro oo si caafimaad qabto loo wajaho in khalad walba la sixi karo oo dadku walaalo noqon karaan jaaliyadda Norway alxamdulillah yani si walbo loo kala gudwanaado si walbo maaragtay la isu khilaafo waa dad wada walaalo isu qalbifiyo oo maaragtay meel walba wada jooga oo xataa yani kuwii xataa waaga hordeedaysa ay taageeri jiray iyo kuwii aan taageeri jirin maanta dad walaalo oo shaa wada cabayo wada sheekaysan wada shaqaynaya yihiin saasaana loo baahan yahay in meel walba lagu noqdo oo danta guud laga wada shaqeeya loo baahan yahay farq fiiq iyo qabyaalad iyo waxa noocaas ah runtii waa waxaan loo baahnayn hadda Norway lagama yaqaan wax qolama tahay xataa reer qorraxay iyo reer jarar iyo lama sheego adu qabiil hoose iska badhaaf reer qorraxay qofkii la dhaho hal mar baa la wada eegayaa ma dhakhtar buu socdaa mise uu xanuunsan sababtoo waa dhaqan aan tirtirrayn cagta marina way waa dadku waa wada walaalo qof walba shakhsiyadiisu wataa waa inay ebeloobeen wax qabiil la dhaho kama jiraan iyo gurubays iyo kooxays iyo muran ma jiraan
ninka shaqaynaya welcome ma hogaaminaysaa ma hogaami ma karti badan tahay welcome haddaadan karti lahayn iris ka fadhi waa lagu shaqayn waa intaas marka waxaan leeyahay jaaliyadu roolkiinii maydaan inaad activate garaysaan waa waajib guddoomiye walba jaaliyadiisu inuu activate gareeyo oo dib u abaabulo oo shirarkiinii qabsataan oo marxaladda nabadda ka jaanis badan maanta wadamada Yurub iyo Mareykanka iyo maanta jaaliyad walba waxay awoodaa inay wadankii wax tarto inay iskoolada isbitaalada dayactirto inay wax qabato maanta reer galbeedka Ethiopia in investment lagu sameeyo sanduuqyadooda u furan marka qofkii caqli leh dadkiisii iyo deegaankiisii buu wax tari karaa marka jaaliyadu roolkaas u furan roolka iyada ay sameeyaan mar haddii wadankii la aadi karo oo la tegi karo oo maaragtay in waxa loo baahan yahay in hadda si dhaba loo shaqeeyo maanta ay waqti ugu badan tahay runtii in la shaqeeyo oo wadankii la tegi karaa oo caqliga loo geyn karaa dadkii reer guuraaga ah ee Tigray waxa suuqu jiray oo la bari lahaa maaragtay sida beeraha loo beerto sida waxbarashooyin loo sameyn lahaa isbitaalada iyo loo dayactiri lahaa yani loo sameyn lahaa waxyaabo badan sababta dadka ayaga dad madax laga garaacay way ma yaqaanaan reer hebiyay qabiil iyo booliis madax ka dilay bay arkayaan waligood maynan arkin sida loo shaqaysto sida wax loo qabsado sida wax loo barto yani maskaxda in laga dhaqo oo waxa loo baahan dad nool laga dhigo oo qabyaalada iyo kala qaybsanaanta iyo xiiqdiga iyo xintanka meesha dhex socda ee dadkii aan caafimaadka qaban ay dadka dhex wadaan in maaragtay dadkii laga daaweeyo oo la noqdo baa loo baahan runtii insha allah ilaahay yiraahdo dowladda deegaanka runtii aad baa loo taageeray laakiin waxaad moodaa waxoogaa negative-ka ku badan hadday dowladdu si positive u fakarto oo cadaawaysiga ONLF iyo taageerayaasheeda joojiso yani dadkuna way taageeri lahaayeen waana la wada noolaan lahaa dhulkuna waa barwaaqo dadkuna waa dad wada dhashay dhibba ma jireen laakiin masiibadu waxay tahay dowladdii iyo awooddii oo dhan baa waxa gacanta laga geliyay dadkii awalba xasuuqa soo samaynayay oo qabiil iyo cunto iyo boob mooyaane aanba walaalow iyo sharaf iyo cizi iyo istixgelin iyo wada noolaansho midna aan aqoonin iyagii dadka soo xasuuqay meesha maxkamadda la geyn lahaa yaa iyagiiba haddana mar labaad raba inay maaragtay dadkii qabiil madaxsi u sii geliyaan waa arrin nasiib darra midda kaleeta ah in la isdhaliilo oo la ismucaarado waa caadi waa sunnatul xayaa mustafa maxamed cumar haddii la dhaliilo oo la dhaho dowladdiisu way xun tahay oo mustafa waa kan oo mustafa ma fiicna absolutely waa xaq baa loo leeyahay qof walba fikirkiisa inuu cabiro xaq buu leeyahay maaha mustafa keliya maadi baa la dhaliili karaa laakiin qofka si personal in loo ataaga maaha in propaganda beena lagu eedeeyo maaha waa in waxaad is leedahay waa sax aad ku dhaliisho waxaad is leedahay waxana saxa inaad qofka ku dhaliishaa loo baahan yahay oo welibana siyaasada qoyskiisa arrimihiisa privateka qabiilkiisa waxaasoo dhan wax meesha yaalla laakiin siyaasad suu wax hogaamiyo suu wax u maamulo qaabka maaragtay ummadda uu xukumayo waa inaad waxyaabaha iyada la tusaaleeyo oo welibana qaab tusaaleynoo yaro caafimaad qabta la sameeyo laakiin dadku qaar baa caroonaya qaar ba markii lagu xadgudbo reerkooda ehelkooda lagu xadgudbo caroonaya absolutely binaadan baa tahay waad caroonaysaa markaad rabtay ummadda in la samato bixiyo oo maanta maaragtay cadaaladaba ay dhacdo markaad aragto madaxweyne iyo maamul maaragtay qabyaalad ku dhex jira oo dadkii kala qaybinaya oo xadhig sharci darra ah samaynaya oo dadkii la xidho xitaa aan maxkamad la wada qabsadaan